حق ودر حق ودر الدنيا حق ودر سداعنا ummadda Soomaaliyeed oo arki doon hadalkan maqli doonta waxaan ugu hambaliyeynayaa inay xildhibaanadii eelwaaq lagu soo doortay ee caawa halkan lagu dhaariyay oo ay diyaar u yihiin inay matalaad u sameeyaan deegaamadii laga keenay oo laga soo doortay waxaan kaloo ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa dhibaato badan baa jirta waxaan moodaa dadku inuu u bislaaday in la helo xasilooni iyo dawlad ummadda hagta anugu dadka aan dhaariyay caawa waxaan ku dhaariyay waxay wataan shahaadadii saxda ahayd ee gudoomiyaha fiid waa midii aniga laysiiyay oo aan laygu dhaariyay oo laygu rumaystay inaan si sharciya u wato shahaadada fiid ninka shahaadada wata oo aniga fiid oo isiisay haddaan iraahdo taadu waa wax kama jiraan dee taydiina waa la dabagelayaa oo inaan been ku qaatay waa la ogaanaya run baan ku qaatay ayagana ma waxaan rumaystay inay wataan saxiixii Muuse Geelle Yuusuf gudoomiyaha fiid waxaan kaloo ognahay dalkan wuxuu u baahan yahay xasilooni iyo in wax loo dhiso fasax baan diidnay iyadoo ramadaana waxaan isku ogeyn inaanu dadajino madaxweynuhu igula ballamay ra'iisul wasaaruhu igula ballamay Soomaalina sidaas ay rabtaan ka gartay 7 bari 8 bari inaan ku soo koobno oo aanu u dhiibno gudoomiyihii baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisii rasmiga ahaa waxaan si kasta yeelnay inaan dhaarino dadka oo qabanno meelo badan baan loo diiday booliiska diiday hotel baan nimid dad gaari leeyihiin markii tii dawladda midii Villa Hargeysa waad maqasheen hoobiyana la dhacay waa u dul qaadanay intii dhimatay Allah u naxariisto inta bugta Allah u boogadhayo waxa haddana habeenkii markaan galabti ka baxnay meesha loo yimid in qaboojiyihii haantii weyneed la dalooliyo xabad laga daalay ayadoo sidaa u kulul ayaan waxaan ku tashanay inaan dhamaystirno 18 musharax oo u sharaxnaa gudoomiyayaasha baarlamaanka iyo ku-xigeenadooda iyo kuwa ku sii xiga intaas waxaan ugu ayadoo kulul intaan shaararka la baxnay ayaan meesha kuleelka ku sameynay waan aragnay inaan sii wadi karin waa ka soo baxnay waxaan isnaa aan teendada afasiyoona nabadgelyo u doonano waana la kaga daba yimid taliyii booliiska yimid iyo ku-xigeenadiisii qaar ah waana la ka soo eri waana la diiday meel baan fariisanay annagoo la waajibaadkiina guta waa suugtoob weey irdiyo dhan baa la xiray hadda markii ugu dambeysay markaan meel nimid oo dadkii yimaadeen oo nidaamkii oo dhan la joojiyay waxaa dhacday xabad in de hotelka ninkii lahaana Allah ka samirsiyo cidda u magi doonto ma aqaan inta la yimaado in xabad laga daalo hotelka waxa soo dhacaya waxa weeyaan waxba dhismin waxaan moodayay in la helay way aragnimo ku filan in dawlad la helo oo dalku dago oo ummaddu dhibaatada ka yaraato waa ku sii badanaysaa wali dadku ma bisla intooda badan maxaa yeelay inta waxa sameynaya waa ciidamadii amniga waa madaxdii waa arkaysa annagu inaan gudano oo haddaan dhimanayna xaq ku dhimano ayaanu ku sameynay waanu ku faanaynaa haddana insha Allah bariya saa dambe waxa dhici doona inay yimaadaan gudoomiyaasha aqalka sare iyo aqalka hoose iyo ku-xigeenadoodii sidaas aan Soomaaliya ugu hambalyeynayna waxa dhacayna in la ogaado Soomaaliya meel ay joogto waa loo baahan yahay inaysan dhab ahayn dawlad hal la dhiso waxa laga helay aanu garan maayo laakiin annagu dalkaan u hiilinaynaa ciidaan u hiilinaynaa ummadaan u hiilinaynaa nabadaan u hiilinaynaa wa anta asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh